وزارد قرشان تا حكومة فدرال كي سوماليا مغالا دا كسماي كسو قبا قباسي توابار كو صحابسان حانان كا حق أرورين تا فلانقين تا يولي باه باهين تا واحدة كورمير كا يولي باه قيمين تا توابار كان او سعودي مدو سدح مالينا او اي مركاسي هول ودين اي كا هايان وزارد قرشان تا وغن فايدة استي قبردها يولي باه واي ارقنما دا شقالها كا هول غلا دمان وزاردها دولد قبلت كا چوبلان tababarkan markuu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda qorsheynta dowlad goboleedka Jubaland Abdiraxmaan Xasan Maxamed ayaa noogu mahadceliyay wasaaradda qorsheynta qaranka sida ay ugu garatay in shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedada Jubaland ay siiso tababar ku saabsan hanaanka casriga ah xog aruurinta falanqaynta waaxda kormeerka iyo qiimeynta ayaana aad ugu faa'iideystay muddada uu socday tababarka saaxiro tababar saddex bari ah kaas oo lagu baranayay sida loo analyze gareeyo dheetada xogta loo soo aruriyo sida loo soo bandhigo tababarkan waxa bixinayay khubaro ku xilmeer arimaha qiimeynta dabagalka kana socday wasaaradda qorsheynta qaranka waaxdeeda amniga run ahaantii wuxuu ahaa tababar ay ka faa'iideen dhammaan dadkii ka soo qayb galay wuxuuna ahaa tababar theory la socdo practical wuxuu kaga duwan yahay tababaradii kale inta badan waxay ahaayeen wax theory ah kan wuxuu dheer yahay practical muddadii saddexda bari ah dadkii ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha waxay ka faa'iideen aqoon iyo cilmi oo aan rajaynayo inay dib ugu celin doonaan dhammaan wasaaradihii ka imaadeen waxaan rajaynayaa in uu wax isbeddel weyn ka yimaado dhanka qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka gaar ahaan waaxda amniga iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wasaaradihii dowladda goboleedka Jubaland ee ka soo qayb galay waaxda amniga waxaan rajaynayaa inuusan noqonin tababarkan kii ugu dambeeyay waxaan rajaynaynaa ama isku dayaynaa ka wasaarad ahaan inaan joogteyno hadda kadib tababarada noocan ah oo weliba uu noqdo theory la socdo practical aad ma umaasantihiin waanu mahadcelinaya ka soo qayb galayaasha iyo shirkana sidaas oo inoogu xiriyihiin waa mahadsantihiin maxamed maxmuud abdiraxmaan maxamed shariif warbaahinta qaranka muqdisho